maanta ayagoo midaysan oo sidii shalay isku jeclaayeen iyo si ka fiican maanta isku jecel oo meeshii shalay hawsha ka wada hayeen si ka daran maanta u wada haya oo qalbigoodu midaysan tahay inay hor yimaadaan si ay qoryihiin u mideeyaan waa ku faraxsanahay in maanta meeshaan ayadoo nimba wada uu ku soo galay in lays salaaman ay adag tahay dib loo walaaloobay haddii aan nahay madax waxaan ku midowna waxay tahay siyaasadda naga dhexaysa oo naqaybinaysa aan meel iska dhigno waxa noo dhexeeya niman nooga daran oo na wada dilaya oo na wada dulaynaya oo soomaali dulaynaya oo aan dagaalsanaha boodka taagane cadowga qorogeena iyo qalubteena aan u midowno markaan cadowga iska bixino oo aan midownana wixii kale hotelo noo yaalla aan isugu soo noqonno saasaan horta ku midownay dagaalka shabaab inaanan ku kala raaricin inaanan isku qalbi gaarin in qof lagu hadlayaa oo gooni loogu hadlayaa oo lagu xumeeya aysan jirin saasaan anagu ku soo midownay sayidkii waxaa laga sheegay saddex talo qofna uma daysto reer roobaa meel heble ka daayay reerka ma loo rara mase abaartaan looga taga qof uma daysto wuxuu yidhi reebkaa loo rara cadowgaagayaa meesha taagan waa kuu soo tashtay ma la dagaalaysaa oo ma u tashanaysaa mase waa ka tegaysaa maya cadowgu waa wajahayaa waa kama tegaayay waa la wajahaya weligay rag taladaas ugama taganin soo horaa meeshaan taal martiyaa meeshaan joogta ma cunaysaa mase waa sadaqaysaa martidaa siinaysaa anaa qadaho martidaan siinaa hawyun saddexdii maada mid la mid ayaa meeshaan taalla annaga haddeertaan shabaabaana hor jooga soo cadow maahan isagoo meeshaan soo taagan miyaan anaguna aan dhihi karnaa ree hebel asaan iyo hebel asaan iyo siyaasi hebel asaan iyo hebel afiicani hebel xun maan dhihi karnaa ma ka baqanaa martiyaa nala joogta soomaali dagaalka maanta ay ku jirto annagaa bilaawnay qof hadday dowlad tahay iyo hadday qabaayil tahay iyo hadday qolad kasta annagaa soo gelinay markay soo galeen miyaa anagu ka baxna o baqanaa inta shabaab meeshaan jooga ama roobnoo da amaan barwaaqo sugaynaa nimaa waxaa laga sheegay ninuu yidhi niyahow muddaan ismoogeyne waase isku imaanay maxaa ceebahood uga aragtay saasuu intuu fiirshay yuhi niyahow aakhirana u salaad liid adduunna u kaba liid qaab xumadiisuu ka fiiriyey war annaga maalintii dagaal bilowday ilaa haddoo 13 bilood laga jooga aan difaac ku jirnaa nin beer fasha maayada ku jira nin bartiisa raacda maayada ku jira nin cibaadaysta maayada ku jira cibaado masaajidkaas nin tago hadda oo qur-aanka barto axaadiis ka barto diin raacda maayada ku jira awlaba nin walba waa dukanaaye horta cibaado midka ugu weyn waa midka shabaabka annaga dadkeenna waxaan ugu sheekaynaa wiil baqda oo shabaab iyo cadow ka baqda dadkeenna kama dhalan taas maan rumaynaa mase waa beeninaa sideedaba halgankan lagu jiro waa halgal gobonnimo doona oo idinkuna aad isku gunnimada iskaga qaadaysaan soomaalina aad ku gobaynaysaan caalankaasna idinkaa kor u qaada iyadoo soomaaliya iswarsanayso shabaab maa qori lagu taagi karaa ma shabaabaa layska dhicin karaa waa been waa layska dhicin karaa idinkaa bilaabay buurtaan fuulnay ma ka degnaa mase horaan u soconaa horta guulaan idiin rajaynayaa difaac aad ku jirteen nima yahow beer aan bowd lahayn horta amaa badar lagu tacbo karaa meeshaan murusada aan nooga dhegan isagoon xur ahayn ma annagu xur ahaan karnaa inta abgaala naga jiree dagaalkii aada yabaal aad ku tagteen ood ceeldheere ku tagteen ood ceel baraf ku tagteen oo ceel alxamed ku tagteen ma ku khayrteen mase waa ku khasaarteen waa ku nasateen soo ma ninka raba nimankaas inuu buubsho idinkana idiima soo socdee dhulkiina ilaashada naaga diyuusino diyasbaraho maalin kasta facebooka ku jiraan ku arkaa oon dagaal ku jirin oon deeq bixinayn oon warsan laga helayn iyo niman wareersanoo diyasbaraho meeshaas makri ka wada shabaab u wada shaqeeya ma warkaasaan yeelnaa mase midka xaq ahoo na hor yaallo waajibkaan qaadanaa annaga waxaan ala ka rabaa qoortii xuraa qoor xuraysa annagu xur ma nahay mase ma nihin
دتك إسلام كان حرين حرن مذين ونتام معهن أنت الشباب قرر حسين كسوس عضو رجع أنا جوررت أنك علنين برهن أو كسوس عضو أنا محاسك علنين كان فرتنا كسوس عضو ما راح أنك علنين وروح وداد دان والسكفوا جاه بيرت بوتك موقت كيسنا مس أنت كل حد جرنان جيسان على كسو عنان أيضا على كل حونا النجى الشباب عندنا نقلنا الحياة جيت هدو فولنا وكده بتجينا ملك هدو قلنا وكده بقلينا ديجان كسر يجوب كسر سومالين وعلينا النجو تلان لين هاي نمك حبض خدايا أو دجال كجلايا أو ديجود هرايا أو شرفتين الدفاعايا أو تنسومالي الدفاعايا أو دلك إن حريان الربان هو إذكين إذكا أسواي وحكستا وحكستا أو إذ يرجلنا يا أو خيرة أو قلبتون أسوى أوفي عن أنا جانا لك السجا يا إذك أنا الدجال كلا إذا كربا أنا جانا تلاذ أنا لك ربا إن هذا جا جوننا أو ضيع مننا أنا جانا لك هي قانا وحي تبره ومش هذا ومذا يسنا هاي ما أنت وحي كذا بيع وحن أم ذا يسنا هاي واد دجال كا أنا جون الدجال شباب منح منا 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 عجية سكرنو منا قن قنين الكني قرية حاصل رواهرت شباب إلا لا هذا ويلش هذا أنا إذا كواي نمنا واحد لهايا نمنا واحد لهايا قرية إن الدوكتا شباب و و و و ملو تبر لهم هاي شلي ملك الأسعة والله أو بالله أو طلع شباب إذا كودي سعدا الجوران نغنيسين هذا شباب فيرستين شباب قف كلا أو إذا كأهين أو علية والله بالله يطلع يعني سجل دانيرتا دعكيركا أو بختك الدلدلة أنا لك عود لجننا إلهي أن كعب سنو ما أنت وحي كدب ماشان وحي مالي سومالي ورنا سقوط مدي دقالك شباب هرتيد ما محاسم دحويني ما جري دقالك شباب هرتيد ما ماشان مرسدة يهبر قدري أبقى الكوارك جرتين سببت أدوك أركيسان سوما إنا حدون وحاسوتهين war sharaf maad qaanaysin mas sharaf dara qaadanaysin wallahi billahi tallaa gabdhaha dadka deegaanka degan xawaale soomaali waa isku dilaysa waana sharafayhiin sharaftana shayaadiminta dalka dul qaadeena u keentay gabdhihi ma qiimo tiraysa mas qiimahooda kara u qaadaysa anaga soomaali anaga sankeenu taagan yahay oo madaxeenu taageen aan ku dhex jirnaa rabnaa anaga foorarsanayna baxna annaga waxaan la karabaa u jeeddoon inaad ku dhimataan marabno waa midaysana hadaan madaxnahay idinko ciidankii ahna inaad midowdiinaan rabnaa khayra idii rajayn hadii ilaahay yiraado midna waa idii sheega annagu macnaheedu qoryaha maxaas inaan la hoos joogno ma ahan meel kasto shabaab jiro ilaahu gadamay noqoto ilaahu kismaamay noqoto ilaahu eelbuur may noqoto caws weynimay noqoto meel kasto shabaab joogo nasiin waa nooma ogola annaguna inaan ogolaano sax maahan geed kasta iyo goob kasta aan isu galeyna waana mahadsantihiin ku kalana tegi mayno ciidan kasta iyo goob kasta oo dadkan halgamayaasha u joogana waa tegeyna waana